u gariiray gacanahaasi. Fariis society suuciidii hoodan waa ka baxsan yahay. Carum ma ka dareen. Kuwa hoose sidoo kale carum ba ka dareen. Inta aan la hadlayo. Ilma ka dareereysa balalaq laakiin wuxuu u hadlayaa saxiya. Way. Soo saay ku bilaawday markii hadalkiina. Wuxuu ugu yiri waxaan ku codsaday ina aragtid waxa la igu sameeyo. Wuna iska baxay. هذا الكلام يقول مور السلام عليكم صاحبي يا الكوسة دوا ده هنولاتو أنا قروي أنا حسين عبدي ما أنت وح شرف ويني أه إن هل كان كلك كل ما دكتور داهر ميرج جبريل هو قوي هن سوماليات أو تاريخ بدل نكوك حالات السومالية وح سو مرتي مركل لأجوك نظام كي كعانك كان من الدت كيقول رجاي كوري ما ده نظام كاسي ama asaas jabhadii SSDF ee ka hortimid nidaamkii kacaanka ee ka jira waddanka Soomaaliya inaan yar oo dhalinyaro baan ahaa oo basketball player ah ee timka jaamacadda la foole baan ku jiray markaas aad baan u daayaraa ee 22 sano jiray waay ee marka maxaa ku taabtay marka uu ku kiciyay waati la xiray ragii inqilaabka sameeyay waati la xiray dabeetan walaalkay ba kamid noqday dabeetan markaas aan marar badan markii xabsiga la keen jirayna dhowr jeer aan tagay xabsigi inta la foola ka tagay laakiin waxay saameeyay xabsigi maahay way waxay saameeyay waxay ahayd markii la rabeey nimanka in la laayo yaa nin walba waxa la yiri waa inaad qof ehelkaaga u yarataa oo la dardaaranta waa laydin leenahay laba bari ka hor inta la lay Cabdiraxmaan Macallin Bashiir wuxuu qortay in aniga oo la foola jooga la keeno oo aan maxan ku yiraahdo dardaaranka qortay dardaarankiisa aan isaga ka dhageysto waayo markaas la foola waxa joogay walaalihiis waxa joogay aabihiis waxa joogay ehel kale oo badan laakiin maadaama aniga aan isla soo koray oo aanu ilaa iyo yaraantayda isla soo koray saaxiib khaasna ahayn daahir mar la igu yeeray bal ii geey sida la igu geey waxa ay gaari oo aasa baa igu timid la foole magribki gaarigi baa iga qaaday weela carareen waxay geeyeen xabsigi markay geeyeen xabsiga biyo muundamaya la yiraahdaa bay geeyeen meel bay si marsiyeen meel kale si marsiyeen qolal bay iga sidaxayeen qol cidlaa aan waxba oolin bay igeeyeen ridda aan ka galay ninkii askariga ahaa waday gadaal buu istaagay dibadduu istaagay riddii kale baa waxa ka soo galay Cabdiraxmaan Macallin Bashiir oo garan yar iyo macawis xuna qaba ilaa ma u hadlin hortaydu saa u soo istaagay wuxuu ugu yiri intuu sa hadlin fanaanadii iska qaaday saas u qaaday ma hadlin labada naasba waa laga gooyay waa ka goonaay waay labada naasba carun waa inuu ka goostay ma wax kale carun baa ka dareeray macawistii buu sii daayay garankii buu hoos sii daayay saasuu kor ugu qaaday macawistii markuu kor u qaaday macawistii muruqyadiisaas halkaas dhudhunka dabadiisa halkaas muruqyadiisa biinsa lagu kala guuray lagu jaray halka xudunta dalool weyn baa kaga yaalay xudunta agteeda waad moodaysid inba halka qaniino intaas gacanihiisu waa gariirahayaan saasi u gariiray marka aad u timid markaa ma socday mase waa taagnaa maya intuu soo galay waa taagan yahay laakiin waa socon karaa waa socon karaa waay uu gariiray markaa uu gariiray gacanihiisaasi u gariiray Wareysi society suuciidii hoodan waa ka baxsan yahay carum ma ka dareen kuwa hoose sidoo kale carum ba ka dareen inta aan la hadlayo
إلما كدري ريسا بلا لق لكن وحو أحد لا يسحي واي سيكو بلا ودمرك هذا الكلمة وحو يقول وحان كو أعط صدي إنا أركتد وحال ليقو السمين ونا إسكبح هذا الكلام يقول مور انت سوكو يري هذه مركة دقيقة قواتاق انتها أنا ماشي بك دقاق واي ماشي بك دقاق كريواي أنا إلى حد دير أن نول لهاي حد دير ترامي يكو قريبت بركة ترامي دا لغا ما بحد لك ربا همين قول باكو ريو دا لغا ما حد لك ربا لكن إلى حد دير مالين تي دمبي أو مالين تي لغي ماشي مالين لما دي دمبي بان أركة أنا الله فولي چوغا لازم يغا يسوق هذا ما أقان سيكود عدي لكن مير مالاهين mana garanahay waxa nolosha mar dambe oo maalintii labaada baan soo xusuustay inaan Cabdiraxmaan u tagay inaan wixii dhacay kugu warbixin inaan soo xay kama warqabo in si kale lay soo qaaday kama warqabo wax dhacay kama warqabo meeshii lay soo marsiyay kama warqabo la foolaan isku arkeen u joog Cabdiraxmaan muxuu ahaa marka maxaa isku ahayda wuxuu ahaa Cabdiraxmaan abtigay baan lahay hooyadeed la dhashay wuxuu ahaa ciidamada sawaariqda lidka diyaaradaha ee dayniile meeshii looran jiray laba xadig loo ah wannin aan dugsigi quraanka iyo wax walba soo wada maray noloshiyadii isla soo koray meesha aan ka soo tagayo la foole sanad ka hor aniga iyo isaga ayaa iyo nin kale oo walaalkay ayaa soo dejinay reerkaygii reer macallin bashiir iyo reer mire baan soo dejinay la foole meel dusheeda oo xoola iyo ugu sameeyno halkaas aan sameeyno project iskaas aan ka shaqeynay baadiya ana ka soo raray yani 1976 aan ka soo raray baadiya ka soo raray cid oo dhan reer ko dhan halkaas soo dejiyay anigu markaas siyaasada Soomaaliya iyo waxa ay tahay iyo nolosha iyo dadka waxaan ahay tacliinteeda iyo basketballka markaas ay horeysay Cabdiraxmaan marka maragii la dilu galay musuub badbaadi doona ragii la igu dilay buqal laba bir kadib waa la dilay anuu hadda waxaan rumaysanahay in ay u laayeen ragaas sababtoo ah inay banaanka u soo daayaan oo dadku arkaan kuma dhicin dad nolol dambe rajo ka yeelan kara ma ahayn ma ahayn loola dhaqmay dadka ma absolutely ma ahayn waay yaani wax kale oo ku yaalay in maxaan ku jiraa dhibaato kale loo geystay iyo in xiniyaha laga jaray iyo anigu ma garan karo laakiin wuxuu i tusay nin bahal cunay buu i tusay bahal baa cunay that was the aniga waxa i geliyay anigu waxaan baan ku sheegayaa yaani traumadii iyo xanaaqii hadeer way hayaa igama been markaan soo xusuusto dhidid baa iga imaanaya ilma iga imaanaysa maxaad qiimihi Cabdiraxmaan ku xusuustaa marka Cabdiraxmaan shakhsiyadii u lahaa wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ila da'a 22 sano meelahaas u jiray hadda isku da'baanu ahayn marka la dilayo 22 jir buu ahaa sawaariq buu soo bartay bright buu ahaa very intelligent buu ahaa ninka igala shaqeeyay way reerkaygii inta ka soo raro mudug iyo ciid inta ka soo raro aabihiis iyo maxan ku yiraahdaa afar xaas uu qabay iyo walaalihiis inta soo raro iyo aniga aabahay iyo hooyada iyo walaalahay inta soo raro la foola dusheeda inaan soo dejino oo u soo dejino noloshooda inaan bedelo u soo dejino inaan iskuulla gelino caruurtaas oo baadiyada dambe ayan ku noolaalay waana dhaceen oo kulligood waxay barteen marka saameynta waxa kugu yeeshay ma inqilaabkuusan ka mid ahayn mise dhibka gaaraad ka hadlaysaa inqilaab maya qof bil aadana insaan lagu sameyn karo ma aqligaygu ma keeni karo hadeer suma joogo ma keeni karo aqligaygu qof bini aadana insaan loola dhaqmo oo saa lagu sameeyo ma garan karo anigu inqilaabka qayb ku lahaa marka inqilaabka qayb ku lahaa waa ku jiray inqilaabka ha erre iyo isagu waa ku wada jiray ha marka ragii inqilaabka qayb galay dhamaantood waa la toogtay waay waxa jirta inqilaabkaas markuu dhacay kadib in qabiil ahaan haybtaada loo ugaarsaday hadday shaqeyn jireen hadday maxaa ilaaga shicib ahaayeen hadday madax ahaayeen arintaas saameyn ma kugu yeelatay maxaas kugu xanuun badnaad xusuustaa anigu markii aan arintaas u dhacday wax yar kadib waxaan isla hadalkii wuxuu ii keenay waxaan qaadanahayay
major kaygu aha physics iyo math oo aha major kayga jaamacada sanad baan ay dhimana way horta effectiga ugu weynaa ay ii geelatay wuxuu aha inaan physics iyo math ki iska bedelo oo aan qaato geography iyo physical education aan qaato way waan siraado kuwana ku fudud kuwan qaado way effectiga arday ahaan ay ugu reebtay waxa kale oo kamid aha ardaydi meeshii la joogtay walaalahood iyo ilmadeertood la laayay 10 kamida ayaanu inta islayban waxaan go'aansanay ragii dadkii waxa sameeyay dawladda ana inaan la dagaalanno dawladdu waxaan bilaawnay inaan waraaqo daadino muddo sanad ah sanad ma ilaa 10 bilood ah marka laga soo bilaabo meelahaas 10 bilood baan waraaqo xamar ku daadinay waayetana waraaqahaas weekendiga ayaan xamar isku balansanaa waraaqaha gacanta ku qoraa meelaha muhiimka ah baan ku daadinaa ilaa arrintii ay noqotay arrin dadku oo dhan gaarta oo ahayd inuu jiro mucaarad dawladda la dagaalamayo waraaqo daadinaya week walba dawladduna xataa mar kamid ah mar waqtiyada aan waraaqaha daadin jiray mar kamid ah xataa baarlamaanka oo shir lahaaba la bando laga dhigay sababtu waxa weeye oo baqdin yaani kacdoon laga baqay aniga hadeer ma aqaano inta ay geysatay saameyn shacabka Soomaaliyeed waraaqahan daadinay laakiin qaar naga midas laba nin oo naga mid ah baa la qabtay bishii jaamacadda la foolo waxaan ka baxay November 1978 markay ahayd December 20-keedii December 20-keedii 1978 baan nimankaana la xiray anagiina waa baxsanay aniga iyo laba nin oo aan ku jiro baar dheeraan maray halkaas aan maray ceel waaq baan tagnay dabeetana ma dheeraan dib ugu soo noqonay dabeetana meel suufta la yiraahdo baanu nimid oo aanu markii ugu horeysay I think it was 30 December 1978 bay ahayd doctor marka inaad baxsato oo aad wadanka ka cararto marka laga yimaado dhibkii gaaray walaalka iyo xanuunkii aad dareentay ma amaankaaga cid khatar ku ahayd baa jirtay anagu markii aan waraaqaha daadinaynay waxaanu aaminsanayn haddii na la qabto in na la laynahay marka warqadaha maxaa ku qori jirteen yaa warqadaha maxaad ku qori jirteen warqadaha waxaanu ku qori jiray siyaad barra ha dhaco dhiigi cabko ha dhaco maxaan ku iraahdaa waa la soo qabanahayaa madaxweynaha dawladda maxaan ku iraahdaa halka jirtaa waa dawlad dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhiiggooda xalaashatay oo banaysatay waxaan ku qori jiray fariintiina markii aad rabtay inuu gaaro marka shacab weynaha waana gaaray si fiican buu gaaray marka meeshaas ka bilaabatay kacdoonkan dawladda lagu horyimaado qaybtaas inta ayaan ku goynaynaa daawadayaal oo ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan qaybo kale ayaan ka hadli doonaa haddii Allah uu diri ogolaado la socda barnaamijkan